war degdeg oo hadda la isoo gaarsiiyey ayaan kula wadaagayaa saaxib ama saaxiibayaashayda meeshaan ku xiran. waxaan kaa codsanayaa adiguna bulshada soomaaliyeed la wadaag, faafi meel walbana geli, like iyo share tabataabo. waxaa la isoo gaarsiiyey gobolkii shabeellada dhexe oo hawdka ah oo dagaalka labada maalmood ka socday, nimankiina cagta lagu mariyey oo diyaarad iyo dhulka labaduba lagala dagaalay oo lugta keliya lagu arkay 65 qawaarija ka badan oo geeridooda inta isha soo dhiibtana ay ka badan tahay 500,000, 5, 10, 12 igu sawiriyo. maaragtay baraha bulshada loo soo gudbiyeyna la joojiyey, xog kale oo ka duwan taasaan kuu haya. sheer gareed oo la gareen meel walbana geli, umadana la wadaag. ninkii lagala dagaalaya hawdka oo cabdulaahi wadaad la dhihi jiray ayaan xog ka soo hela. ninkii isaga ahaa wada qarda jeexa ayuu ku baxay, wuxuuna rabaa inuu webiga ka tilaabo. wuu xeeladaysanayaa inuu lugaynayo iyo inuu gaadid wata layma kala caddayn. laakiin waxaa la ninkaas hawdkaas waa ka dhammaanayaa, wuuna ka dhammaaday. qarda jeexuna ku socdaa, wuxuuna rabaa inuu webiga aado oo xeeladaysto oo hadda meel uu maro. waa rag dalyaqaan oo weligood meesha joogay. waxaa la isoo xaqiijiyay hawdkii in cabdulaahi wadaad oo wakiilka ahaa hawdka ciidanka jabhada hoojooga inuu caawa ka farxashay oo uu yiri gacanaan ka taaga, waxaan celin karana meeshaan ma joogaan. diyaarado geedkii la arkay iyo godkii la arkay igu soo galaya iyo niman lugaynayo saan u jabhadaynayo u jabhadaynayna nagana awood badan nagana saad badan ma celin karno. waxaan ku noolayn geedo hoostood, cuntaan dirsan jirnay, raashinkaana loo keeni jiray, meeshaasaan ku gaban jirnay. laakiin hadda dagaal iyo socodaa bilowday. ragga aan hayna cadadkiisana dagaal iyo socod waxba laguma siin karo, mana laba maalmood ka badanna ma qatanaan karaan. shalay iyo maantana way qadsan yihiin, waxay cuneena iska yar dagaalay ku jireen. saadadkii waa laga ceyrsaday, meelba waa laga ceyrsaday. ciidan baad ku noolaa oo magaalo Heblaayo baad soo dhiib duurka ugu jiray ahaayeen, wixiina waa looga daba tegay duurkaa laisla gala. magaalo Hebel wax soo dhiibna yeeli maysa markay xabad bilaabato oo laisdhex galo. cabdulaahi wadaad caawa wuxuu rabaa haley inuu ka gudbo webiga shabeelle webiga shabeellada oo hiiraan xaggiisa ama meesha shabeellada dhexe xaggeeda inuu ka gudbo qorsheynayaa la yiri caawa, oo halkaas uu aada ma lugu ku aadayaa mase baabuuru ku aadayaa ma sheegi karo. waa ninkii qaabilsanaa hawdka run irgood iyo hawdka cali heello iyo hawdka ii sheegeen baraagta sheekh caamir ilaa iyo galcad ninkii nafta u keenay raggii dilay ninkaan la yiraahdo ninkii gaashaanlaha ahaa oo xasan tuure la dhihi jiray, raggii diluu ka mid ahaa oo meeshaas uga soo duulay oo qawaarijta shabhadda hogaaminayay oo 4 dhinac ka keenu ka mid ahaa, maantana wuu soo afjarmay. warkaas degdeg ah oo farxadda aan kula wadaagayaa gobolkii shabeellada hoose shabeellada dhexe oo ciidamada dhabarkaas ka xigay oo galcada ay soo dhaaftay oo meelaha ciidamada hore jiro dhan ay dhaafeenba oo talaxumada awal lagu dhaafay, maantay in digada laga dhigaan kuu wadaa. farxad ka weyn oo kula wadaagi lahaana ma jirto. meel walba ku sheer garee, meel walbana ku laay garee, meel walbana geli. xil guntada wuxuu ku leeyahay haddaada garabkayga noqon saaxiibkayga ma noqonaysid, nin igu xirana ma noqonaysid, qof dhegaystana ma noqonaysid. kugu soo bir youtube-ka, subscribe-ka saaro, like-ta saaro, share dhaho. facebook-ka iyo youtube-ka waa isku magaca labaduba ku biira. waa hadaa garabkayga tihiin oo reer xil guntada familiya tihiin, aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa war kasta oo abdeyda oo markaas soo gala inaan idiin soo gudbiyo, in la soo wadaago. aan baraha bulshada idiin soo dhigaan, idiin ballan qaadayaa.